أفياك حسبك معارض كي وضني محمد فارح ومانتا ورباهين تلاها لا يا كتش وبي هذا القصو يري وسيرك وسارد عرمها قدها محمد كيناهنا قدوم يا حسبك محافظ كي كل مية وحانو يدي وحانا كانوا قاهم بليانا يا أساس كي عيدا كغارك تموريد سومالي لان وحانا سراكيشا يا سراكيش حقين دا دبلياشا يا دمان حاسسكو دبا وحانا يا هاي وحانا دور تشيري يا قول waxaan leeyahay hambalyo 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 faankeena kaahin iyo 27 sanadood ka bacdi in ay tahay markii horeysay la qaban waayay xuska ciidanka qaranka waa su'aal weyn oo ay tahay inuu isweydiyo waana fikir ama aragti ama inuu maanka ku hayo in Soomaaliland xusuusan tahay sababta ciidanka qaranka loo qoon waayay xuskoodi waxaan la wada soconay oo aan dhageysanaynay ayaa ma hanba beenihii iyo booshaaqii xukuumadda kulmiye iyo hoggaankeeda oo runtii caadeystay markii ay ummada ku fashilmeen inay wax u qabtaan ama u shaqeeyaan inay alban beena oo ay ummada ka yibiyaan inay furaan hadal jeedintii shalay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ay ummadu xalay sidaan fariirka uga dhagtaagtay ee runtii aanay islahayn daada uu taagan yahay xilka uu hayo iyo eereyada uu ku hadlaya baan doonayaa laba saddex erey aan ka yiraahdo waa koobaad horta shakhsiyadda maxamed kaahin isaga ay noo sheegay habeen habeenada ka mid ah isagoo wasaaradda arrimaha gudaha shir jiraad ku qabanaya oo markii ay taagnaayeen mudaharaadadu dalku ee ay jujuubka iyo doonayeen inay ummadda ay qasab ku sii horfadhiyaan la diidanaa ereyada uu isticmaalay oo marka lasoo tirinayo beenaha 1-2-3-4 looguma dhabayn karo laakiin hal qodob baan kasoo qaadanaynaayo oo shaqsiyadiisa inoogu sheegay wuxuu yidhi waxaanu haynaa rag ka yimid xamar oo cabdiraxmaan cirre la xidhiidhayay oo telefoonkiisa lacag looga dirayay ayaan imika haynaa bur waanan soo bandhigaynaa haddaan soo bandhigi waayo oo aan caddayn weyno hortiina keen weyno shakhsiyadeeda ayaan ahayn shakhsiyad jirta buur ilaa hadda oo aan marayno 2024kii muu soo bandhigin macnaheedu waxa weeyaan marka shakhsiyadda maxamed kaahin shakhsiyad jirta maaha isagaa yidhi shalay hadaladiisi marka dhageystay hal erey umru ka sheegay oonuga markaati kacaya waa run waxa uu yidhi axmed siiraan iyo maqsin muu dhisanin waxaan ka xumahay inuu labadiisa madaxweyne u cadaalad samayn kari waayey ee xisbiga kulmiye soomaaliya ee midna talada hayo midna ka degay wuxuu yidhi axmed siiraan iyo maqsin muu dhisan isagoo wasiir ahaa oo dowladda soomaaliya ilaa dhowrii lixdii kasoo shaqeynayay ayuu isagoo aan maqsin dhisan ka degay iyaga oo madaxweynahoodu imika talada hayaana oo qabsaday 2017kii waxa uu maanta haysta muu sheegin iyo xukuumaddiisa musuqmaasuq ka dhacaya sida xoloo kale qabsaday waxa uu ilowsan yahay inaan madaxweyne muuse bixin aanu ganacsada ahayn hay-ada caalamiyana aanu u shaqeyn jirin dibaddana aanu ka soo shaqeysanin hantida maanta dalka uu ku leeyahayna wayn ognahay inta ay leeg tahay soo su'aal maaha ummadda loo sheego halka laga keenay marka uu cidda musuqmaasu ku eedeynayo gudahoodana waxa yaalaa uu calaamad su'aal gelinayo aanu ka jawaabi karayn waxaan isweydiinaynaa hantida imika taala ee madaxweynaha dalka maamula uu leeyahay inagoo og inuu maanta ka mid yahay tijaarta dalka ma samaawi waa oo samada laga soo diray mar hadduu sheegi waayo halka laga keenay halka laga shaqeystay waxaan ka xumahay inuu musuqmaasuq soo hadal qaaday isagoo aan ognahay xukuumaddani musuqmaasuqa sida
baahsan ay u dhex fadhido marka tusaale yar oo kooban ka soo qaato waxaan ognahay dadka dalka hantida umada ka dhaxaysay hantida umada ka dhaxaysay la wada lahayn xaraasheen oo weliba 2023 bilihii u dambeeyay intay xaraasheen inaan Soomaaliland inta jirtay weliga la xaraashay weligeedna aan leebin ma isaga musuqmaasuq hooyo aabo ah isaga saga cid kale ku eega isaga misaa saga cid ku eeday kara musuqmaasuq waxa kamid ah hantida la xaraashay ee aan miisaaniyadda qaranka ka muuqanay ahayd in miisaaniyadda qaranka ka muuqato mar hadii hantidoodii la iibiyay oo la yiraahdo hantidiina aan iibinay oo taa miisaaniyadda ku jirto waxa iyo waxa iyo waxaas la idin ku qabanaya hadaan idin iftiimiyo waxa kaga jira maanta iyo inta kooban ee ka soo qaadanayay iibiyeen waxa ka uu ka warshadii kabista waxa laba ka ah oo dhagaha Soomaaliland iyo qalbiga shacabka Soomaaliland ba aan marnaba ka go'aynin sidii fool xumada ahayd ee leenkii bileeska ee shacabka iyo dadka booliska dayrta ay degareen loo iibiyay qiimaha ku fadhiday xaradii la oran jiray xara dhufta kan taalihi hadaan saw soo tiriyo 1 iyo 2 iyo 3 inta aan sheego quraata hadaan qiimeyno 1.5 milyan wey lama goyn karo hadii la baloodheeyo la qiimeeyo meesha la yiraahdo leenka biliiska qiimihiisa lama jari karo 1.5 milyan maanta waxay kaga soo direen miisaaniyadda 4 milyan war maada busumaas qaarka ka hadli kara biyaad hoos isku eegin ceeb iyo ruti fooxumo ayay kugu tahay in waxyaabaha qaarkood aad muddo la soo horistaagtaan markan busumaasuq ay taa kaga tagno waxaan ognahay inay been caadeysteen inagu soo noqnoqoto iyo propaganda waxa ka mid ahaa xirsi intuu la joogay iyo intuu halka joogayba wixii ay ka sheegayeen xirsi baa xiran waa la haystaa sidee waxa uu akhriyay buu hortoodii halkaas ku soo tagay waxay haddana ku xogsiiyeen ra'iisul wasaaraha soo damiintay waxa ka mid ah beenahooda taxanaha ah inuu moogaa xisbiga kulmiye galaya oo iyagoo shirki fadhiya u leeyahay waa idinkama midihi waxa ka mid ahaa bishaaro baantaan lacag ka bixinay lacagtii lagu soo daayay maxkamadda hadda dadka waxa ay noogu sheekeynayaa waa dadkan la fahaynaya amnigeena iyo ummadeena iyo dalkeena baan ku aaminay weliba gudoomiyaha xisbiga kulmiye sidaasoo ay tahay iyo shaqsiyadiisu nooc ay tahay ayuu ummadan weliba doonayaa inuu ilaahay hadhow sharax baaban idin noqonayaaba waxaan is leeyahay inuu ka xishoodaaba ahayd ummadana waxa halka siiyo waxyaabaha ka soo baxaya waxaa laga sheekeyay baasaboorka xirsi su'aasha Soomaaliland Sweden-sa waxa weey juhdiga iyo dadaalka ay xukuumadda ka weyn ilaa ka yar ay ku bixiyeen ogaanshaha baasaboorka xirsi dadaalka ay geliyeen iyo juhdiga iyo dadaalka la geliyay in lagu maareeyo jabkii ciidankeena soo gaaray sidii loo maareen lahaa waxa kala waxa batay juhdiga la geliyay baasaboorka xirsi waxaan isweydiinayaa war waxaan baasaboorka xirsi galay juhdiga taa lag loo galay muxuu yahay walaa waxaan isla ictiraafkii baa galay baasaboorka xirsi oo ku xiran walaa baasaboorka xirsi waxa galay ictiraafkii Soomaaliland aad iyo aad baan ugu xumahay dadaalkaad gelisteen waxa idin ka baahan inaad qaranka ugu shaqeeyaan ummadad kale ka haysteen aad isugu keentaan waxaan doonayaa inaan 2-3 xeer ka yiraahdo waxa la yidhi waxay ku soo celceliyaan nimanka dalka xukumaa dadka nala tartamaya dalka kuma ilaahayn diskiisi qayb kama ahayn dawladdii Cabdiraxmaan Tuur Maxamed Kaxan wuxuu ka mid ahaa xukuumadiisii ka mid ahaa
waxaanu waxa dadkii xukuumadda barida uu kugu dhuftey dalkan inuu istaago oo hana qaado cidba marba cidba ka soo shaqeysay marxalad ka duwan bay soo martay dhiskeedu wuxuu ka soo bilaabay Cabdiraxmaan Tuur qayb uu ka ahaa maxamed kaahin wuxuu aragii iska casilay si ay barida uu kugu dhufato ma Soomaaliya buu tuuray mise akhri uu diray barida uu kugu dhufanay waxa uu kamid waxa uu soo joog la wado ogaa oo aan qirsanahay dawladdii maxamed xaaji ibraahim ciigaal wixii ay ka yeeleen waa kii sheegay suldaan maxamed suldaan maxamed guuleed iyadana ummadu way ogtahay ha u qaadin inaan la googeyn dawladdii daahir yaalana dhagid baabar kaga soo saarin abaa bay oran jireen yacni umabay arkaynba inuu madaxweyne yahay inuu dal xukumo inuu dal Soomaaliland la wada leeyahay oo madaxweyne ka yahay ereyada isticmaali jireen waxaa ka mid ahaa dhagid baan kaga soo saari doona iyo kii xabaalaha malka durdurayna geeyayba halkay noo fadhiya madalniska jecel yihiin madalka mise dalka dumistiisa iyo kala qaybintiisa iyo tafaraar ugu sii inay kaan jecel yihiin markaad labadaba ka timaado ee dawladdii siiraaya kulmiyeena ka timaado waxa loo dhiibay dal iyo dad midaysan doorashadii ku yimaadeenna waxay ka dhacday lixda gobol ee Soomaaliland su'aashay suudiinta leh war dal inay dhistay iska daay dalkii lagu dhiibay ee dhisnaa ee tacabku galay ee shacabka Soomaaliland wada lahaa ee la iska wada dhaxarkay muraayad ahaa ee qabka iyo hanka lahaa ee caalamku ma jiiranayay ee doorashooyinku ka dhacayeen ee dadku dimuqraadi ahaa ee musuqmaasuqu yaraa ee ay qabyaaladu aanay jirin maanta wadiga dhex taagan halku kula maraya tusaale nool oo soo taagan batii ma dib baad u geysateen dalka mise dheef baad gaarsiiseen Soomaaliland waxa ka dhagsan tahay maanta Soomaaliland inay haaf tahay dalkiina qaybi maqan tahay ilaa haddana waxaad kaga jawaabtaan aydaan hayn markaas aad waliba hadal haysaa dalka dhismista kuwa nimankan hadlaya waxba kuma ilaahay war dal dhisan baa lagu dhiibay dalkiina maanta uu kugu duldusan yahay ha ku celcelinin waxaa soo jeedinaya isla xisaabta ku waa diyaar golaha baarlamaankuna isla xisaabta kisu waa diyaar su'aalo badan baa la iska weydiin doonaa dalkan dhibaatadii soo gaadhay cidda la weydiinayna koobaad ka tahay gudoomiye xisbiga kulmiyaha tahay waxaa soo jeedinaya guddiga dabagalka hantida qaranka iyo musuqmaasuqa ee golaha wakiilada miisaaniyadda heerka ku jira ee lagaga soo daray dhulkii ummadda leeyibiya 14 milyan inaanay ansixinin inay u yeeraan lacagtii ummadda halka la geeyayna weydiiyaan musuqmaasuqa su'aalaha ay ka weydiiyaan waa ka xumahay iyagoo noocaas ah inay maanta shacabkan isleeyihiin malaha cod baa la idin sii doonaa habase ahaatee haddaad wax qabatay oo shacabka ku ogtahay kalsooni maanta ay kugu dooranayaan ood leedahay waxbaad gashatay war miiska isugu keenkeen doorashada isugu keenkeen sanduuqa isugu keenkeen dhulka soo dhig 7 sanadoodba dalkan maamulaysiin 7 sanadoodba waxba idin tari waayay wax danboolaysiina waxba idin tari maayo miiskan isku nibaado haddaad shacabka gashateen waad arki doontaa haddii aad shacabka dhibaato u geysateen jawaabteedu aad arki doontaa doorashada isugu keenkeen waxa ka meereysan propaganda been ku meereysan marka doorashada idinka la hadlay